بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديدا ملك استعاد نجلا سعطان يوقت كاستعاد نلا سعطان ومركلة يمع سليمان حسن ديري عشرة دني إنجليش أونلاين كأها جارهان قريب تني زيرو جاهيد إذا كجاء من يسي كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال ده هرجيزة قريب تن زيرو جاهوا قريب دد ووين لوجو تلاجلا يدا لوجا ديسيو أساس كلوقة ده إنجليش كه وحنا لقى دي سدونا سدا لو قرا لو أخري لوجو هلا لوجو دواقو يجرامر كقيبي سهوس بيزيكا لما هو حل أجيسين يا أردد جعل إني كبرتان لوقة ده إنجليش كه هب أونلاين يا هب أوفلاين أبا إن كلية دوبيشن أي قادنا يس كلاسس أسود سدا زدرتيد كسر دواد كلية ده دل بروفيشنال كوليج أو وحكة برتا وحنا كلا حريري كرتان نمبر هذا شاشة ده كعجل موضة أوكي an english course wa course keen english ga aha wa a0 waxa laga wada qaybta hoose way lesson 29 waxaan maraynaa darsigeenii 29aad waxa weeyaan dialogue wada hadal wa tukan iyo sida wax looga iibsanayo sida qofka loo soo dhaweeyay may i help you ma ku caawin kara Have you got mahaysa new fashion shoes? Kaba usub oo casri ah. Have you got mahaysa new fashion shoes? Kaba usub oo casri ah. They are over here. Halkan ayay yaalan. They are over here. Halkan ayay yaalan. What size? Size ke? I am size 42. Anigu waxaanahay size 24aad. I am size 42 anigu waxaanahay size ka 24aad okay here is a bear halkan joog ba yaala joog waxa laga wada labada kabood ee wada socda la yiraahdo bear here is a bear halkan joog ba yaala try it on iskuday isku tijaabi it is not fit for me aniga imala eka They are too tight. Add bay igu dhageen. They are too tight. Tight. Add bay igu dhageen. Let me give you Uncle Sio a loose pair joog dabacsan. Let me give you Uncle Sio a loose pair joog dabacsan. Bal waxaynu u gudbeynaa 10ka qaybta kale ee ku xigta. Okay. Not too big. Yaani aad u weynaan too big aad u weyn waa not too big yaani aad u weynaan or ama too small yaani aadna u yaraan marka not too big or too small aadna yaani u weynaan aadna yaani u yaraan this kan ayaa suits you well si fiican kuula eg this kan ayaa suits you well si fiican kuula eg you are right waad saxan tahay Thank you for what kumahatsantahai your help aumadada. You are right, thanks for your help. What kumahatsantahai aumadada. Welcome kusodawu to our shop to kankena. Welcome to our shop kusodawu to kankena. Could I have mian helikara a plastic bag? Ba'm helikara. Plastic bag. Ba'm helikara an wahkurito. Could I have mian helikara a plastic bag? Ba'm mian he. heli kara waxaan filayaa darsiga inaad faanteen wa macalin salaaban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh